Hey, y'all, come look at this. Mudane wazir, adiga iyo wasaaradaada waxaan rabnaa inaan ogaado ciidanka gorgor ee ka tirsan hoogga dalka Soomaaliyeed ee la geeyay magaalada Dhuusamareeb. Shaqada loo geeyay maxay ahayd? Maxaa dhib ah oo Dhuusamareeb ka jira oo u baahan in loo daabulo, diyaarada lagu daabulo ciidanka gorgor? Annagoo og in sidoo kale loo daabulo ciidanka Haramcad, qaybo ka mid a Danab, waxaana ognahay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanadaas Galmudug waxay ka mid yihiin deegaanada aan shabaab ku edab daroonin oo uusan halis ku haynin. Waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii laga rabo 21-aad, waxaa jooga nabad sugidda Galmudug oo Niisa oo Galmudug faraceeda, waxaa jooga booliis. Marka waxaan rabnaa baahida keentay inaan ogaano deegaankaas. Qodobka labaad oo qodobkaas saameynaya wuxuu yahay waxaa socday deegaanadan shabeellada hoose looga horeynaya Al-Shabaab, waana istaageen markii gorgor lagu bilaabay in loo daabulo Dhuusamareeb. Ma moodaa inay isi saameynayso tabarteenoo yar darteedna haddii meel aad aada aad meel kale u aado. Deegaanada Galmudug qaybo badan oo ka mid a waxaa jooga Shabaab. Qaybahaas oo Shabaab jooga adigoo shaqo ka haya ma aanan arkina, maxaa idinkaga qorshaysan? Xildhibaan adoo mahadsan, aad iyo aad kugu mahadcelinaa, laakiin waxaan rabaa inaan adoo iga raalliya inaan kuu sheego su-aashaada. Su-aasha muxuu ahay ii sheege saddexaad iyo su-aasha koowaad ayaa iska hor imaanaya, saasaan ugu soo celiyay. Mar waxaad na weydiisay su-aala deegaanada Galmudug maxaa looga sameynayaa howlgallo, marna waxaad na weydiisay maxaa ciidanka loo geeyey. Haddii aan ciidan la geeyin, marka yaa howlgalka ka samaynaya?